kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal halkani waa qul media tv waxaad ku soo dhawaataan warbixin laga soo gaaray geega soomaalida iyo caalamka intiisa kale qodobbixiisa badan ayaa daawan doontaan intay socoto xilli jabinteena wareed balse aan ku hormaro kuwooda ugu doorka rool leh heshiis dhinacyo badan taabanaya ayaa dhex maray wadamada turkiga qatar iyo ururka taalibaan hogaamiyaha tigreegana waxa uu mowqif cusub ka qaatay dagaalka ka socda waddanka ethoobiya intaas waa qodobada warka kuwooda ugu doorka rool leh iminka iyo haatanna waxaa isku diyaarisaan faahfaahinta warka oo dhammaystiran hogaamiyaha tigreega ayaa sheegay inay ka go'an tahay in wadaxaajood lagu dhameeyo dagaalka sagaalka biil ka socda gobolka ay ku dhinteen kumanaanka qof islamarkaana in ka badan nus milyan kale ay ku barakaceen ee tigrey waraad uu diray xogayaha guud ee qaramada midoobe antonio guterres oo ay aragtay wakaaladda wararka AP ayuu dibrabeeshan gabra michael ku sheegay in tigreyga ay doonayaan dhexdhexaadin aan dhinac u janjeerin hase yeeshee waxa uu ka digay in midowda afrika oo xaruntiisu tahay ethoobiya aanu wax halaaw keeni karin dagaalka sababtoo ururkan ayaa horay u taageeray dagaalka dowladda ethoobiya ay ku qaaday gobolka arrintan ayaa cakaraysa hindise uu midowda afrika ku dhawaaqay khamiistii oo ugu magacaabay madaxweyne hore nigeria inuu noqdo ergeyga gaarka ee ururka u qaabilsan geeska afrika caqabada kale ee jirta ayaa in dowladda ethoobiya ay ku caalaamayso ururka tblf ee tigray inuu yahay urur gagixiso taasi oo macnaheedu yahay inaysan wada hadal la geli karin safiirka kenya ee qaramada midoobay ayaa golaha ammaanka u sheegay inay muhiim tahay in dowladda ethoobiya ay ka laabato go-aanka ee tblf ugu yeedhay argagixiso si wadahadaladu u dhex mara labada dhinac dhinaca kale dagaalka tigray ayaa toddobaadyadii tega kusii faafay gobollada axmaarada iyo afar ee dariska laa iyadoo ciidamada tblf ay dhul badan qabsadeen waxay tani kasii dartay xaaladda gobolka iyadoo ay sii kordhayaan dadka barakacay oo kuwo badan laga cabsi qaba inay gaajo iyo macaluulu dhintaan turkiga iyo qatar ayaa si wada jira u maamuli doona garoonka diyaarada caalamiga ee kabul iyadoo shirkad amni oo gaar loo leeyahay oo turkish ay sugi doonto amniga garoonka sida ku cad heshiis ay la gaadheen taalibaan heshiiskan oo qabyo qoraala ayaa la dhammaystiri doonaa kadib markii ciidamada maraykanka ay soo gabagabeeyeen ka bixitaankooda afghanistan toddobaadka soo socda madaxweynaha turkiga rajab tayyib erdogan ayaa sidoo kale ay qasab tahay inuu saxiixo heshiiska waxaa la filayaa inuu arrintan wadatashi kala yeesho xulafadiisa nato gaar ahaan maraykanka turkiga ayaa dhowaan soo gabagabeeyay ka bixitaanka ciidamadiisa ee garoonka kadib markii wadahadallo ay la yeesheen hogaanka taalibaan lagu gaari waayay heshiis ay ciidanka ankara kusii joogi lahaayeen garoonka kadib ka bixitaanka maraykanka turkiga ayaa muddo toddobaadyo ah sahamiyey suurtagalnimada ah inay sugto amniga garoonka marka ay ka baxaan ciidamada maraykanka qaali maxamuud guhaad waa hooyada ee kratalil oo muddo badan lagu leeyahay gacanta hay-adda nabad sugidda ee nisa oo shir jiraayad qabata ayaa sheegtay in kiiska gabadheedan ilaa hadda wax laga qaban hooyo qaal ayaa sheegtay inay wacday nambarada ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo balse nasiib darro waxay tilmaamtay inaan laga jawaabin wicitaankeeda hooyo qaal ayaa tilmaamtay inaysan dalka doorasho ka dhici doonin ilaa laga soo daayo gabadheeda waxayna ku hanjabtay inay iyagana soo afduuban doonaan dadka soo jeeda qabiil ay sheegtay inay haystaan gabadheeda hooyo qaal ayaa ugu dambeyntii sheegtay inuu soo wacay fahad yaasin oo taliyaha hay-adda niisa islamarkaana uu sheegay inay ka warsugto muddo laba maalina waxayna sheegtay inuusan ilaa hadda la socdin lana marayo muddo laba bila warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya baadhitaanka lagu hayo kiiska ikraatalil faarac oo ah gabadh u shaqaynaysa hay-adda niisa oo hadda la leeyahay muddo laba bilooda kadib markii la waayay 26-kii Juun hogaamiyaha sare ee Iran Cali Khamenei ayaa sabtidii ku eedeeyay Mareykanka mas-uuliyadda colaadda hadda ka jirta dalka dariska laha ee Afghanistan iyo ismaandhaafka barnaamijka nukleerka Iran isaga oo sheegay inaysan jirin wax farqi ah oo u dhexeeya madaxweynaha Mareykanka ee haatan talada haya Joe Biden iyo kii ka horreeyay ee Donald Trump kulankiisii ugu horreeyay uu la yeesho golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay oo uu shir guddoominaya madaxweyne Ibrahim Khamenei waxa uu sheegay inay ay jirto yay bahal ah
او قدن بيسادا هاسيا صدا دبادا ايه مريكانكا او مراركا قار اسكو بدشو دوعو دقار بدن الها ديباتوينكا افغانستان و مريكانكا مددي لباتنكا سانا احيد اي اي قبصادين وحا اي جيستين نوع كستا او قبوت فلا ايو يري خميني اساقو افغانستان كتل مامي دل ولالا اسكو اللوغادا اسكو دينا iyo isku dhaqana waxaan taageersanahay qaranka afghanistan ayuu yiri dawladuhu way yimaadeen wayna tagayaan waxa haraya waa qaranka afghanistan iran waxa ay la wadaagtay xiriir jacayl iyo nacayb taliban dabayaaqadii sanadkii 1999 waxa ay ku sigatay inay dagaal la gasho kooxda xag jirka ah kadib markii 10 diblomaasiyiin iraniyiin ah lagu dilay waqooyiga masar sharif ee dalka afghanistan si kastaba ha ahaatee teheran waxay kordhisay xiriirka ay la leedahay taliban sanadihii la soo dhaafay iyadoo ay sii kordhisay xiisadda u dhaxaysa iran iyo maraykanka iyo sidoo oo kale soo ifbixida kooxda argagixisada ee daacish ama isis ee afghanistan dhowrkii sano ee lasoo dhaafay hogaamiyaal badan oo ka tirsan taaliban ayaa booqday teheran si ay wadahadallo ula sameeyaan mas-uuliyiinta iran dhowaan teheran waxaa sidoo kale ay martigelisay wadahadallo u dhexeeya afghanistaaniyiinta kadib dhacdooyinkii dhowaa ee sida ba'ani uga dhacay dalka dagaaladu halakeeyeen ee afghanistan iran waxay ku baaqday dowladda afghanistan oo loo dhan yahay in la unko oo ay ka qayb galaan kooxaha siyaasadda iyo qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi khamenei ayaa sheegay in diblomaasiyadda iran aysan qasab ku ahayn ismariwaaga ka taagan heshiiska nukuleerka ee 2015 hogaamiyaha iran ayaa ku dhaleeceeyay washington in si aanu xishood lahayn ugu dhaqmayso arrinta nukuleerka iran isagoo uu sheegay inay ka baxeen heshiiskii nukuleerka kadibna ay iska indhatireen wadaxaajoodkii dib loogu soo noolayn lahaa heshiiskaasi waxa uu kaloo ku eedeeyay reer yurub inay u dhaqmeen sida maraykanka si kastaba ha ahaatee ma uusan caddayn in iran ay sii wadi doonto wadahadallada aan rasmiga ahayn ay kula leedahay maraykanka magaalada fiyena si loo badbaadiyo heshiiskii nukleerka markana cabdirasaaq aan dib ugu waceliyo isagoo si dhaqso leh u dhaqmaya ballanqaadkii madaxweyne joe biden ee ahaa inuu ka aargudan doono weerarkii ismidaamintaha ee dhimashada badnaa ee ka dhacay garoonka diyaarada ee kabul ayaa milatariga maraykanku sheegay inay adeegsadeen duqeyn diyaaradeed si ay u dilaan xubin ka tirsan kooxda argagixisada daacish oo ka mid a kooxaha ka jira waddanka afghanistan shaqo joojintan ayaa dhacday sabtida biden ayaa ogolaaday weerarka diyaaradaha aan duuliyaalaha in waxaana amar ku bixiyey xogayaha difaaca sarkaal u hadlay difaaca ayaa yidhi isagoo ka gaabsaday in magaciisa uu la wadaago warbaahinta si uu bixiyo faahfaahinaan weli si cad loo shaacin weerarka cirka ayaa laga bilaabay meel gabacsan afghanistan wax ka yar 8-4 saacadood kadib weerarkii baalnimada ahaa ee kabul kaasoo lagu dilay 700 afghanistan iyo 13 qof maraykana xilli maalmo qura ay ka hadheen bixitaankii ugu dambeeyey ciidamada iyo diblomaasiyiinta maraykanka kadib 20 sano oo dagaala taliska dhexe maraykanka waxa uu bixiyey faahfaahin yar waxa uu sheegay inay rumaysan yihiin in duqeymaha aysan ku dhiman dad rayida xawaara ay ku aargoosteen milatariga maraykanka ayaa ka turjumayay sida dhow ee ula socdeen daacish iyo waayo aragnimada sannadaha ee lagu beegsanayo xag jirinta meelaha fogfog ee dunida isbaysiga uu sacuudiga horkacayo ayaa sabtidii sheegay inay burburiyeen diyaarad laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo fallaagada xuutiyiintu kasoo duuliyeen dhanka dalka yemen kuna sii jeeday sacuudiga bayaan ka soo baxay isbaysiga ayaa lagu sheegay in difaaca cirka ee sacuudigu soo riday diyaarad darowna oo laga soo diray yemen kuna sii jeeday magaalada khamis mushad ee koonfurta sacuudi carabiya sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee s p a isbaysiga ayaa ku eedeeyay fallaagada xuutiyiinta inay sii wadaan isku daygooda ay ku weerarayaan dadka rayidka iyo bartelmeemaadyada goobaha rayidka inkastoo ay weli maleeshiyaadka xuutiyiinta aysan ka hadlin weerarka lagu eedeeyay haddana weerarkii sabtida ayaa noqonaya kii afraad oo ay fallaagada xuutiyiinta ku qaadaan dhulalka sacuudiga wax ka yar 7 yeman ayaa waxaa dheeyay rabshado iyo fowdo tariyo sanadii 2014 kadib markii fallaagada xuutiyiinta iran ay taageerto ay qabsadeen inta badan
وطن كاسي ويقو جردو عاسي مدى صنعة عيسى دايا عيركا اسكسي شرير ساي سارد كلاباكو شرية تون مركي حلافة دو السعودة قوة كامين ايو اي بلابين ولا لبان وحقا هوا داو لوغا قول لها اندب لوغا عليا دول كاي قبصة دان يعني ميدا قولها اي حوتين تو كارين سيدالغا سوح ويكتا حفيز كاسكو دو برد كارين ما بلا هذا نبدا قربا دا بدو باي قلات يمن ايا إلا هادا وحي قلافة نولاشا لو بقول يسد حيصو دون كون اوقف واتساي داوذي القضب كاسا يكوني يكبا كباوا وارك قول ميليا تيفي انتان كوكول بينا واركاني وارك صوص عذاب واحد كيتا جيناس داسي نبت قليو كولاتي دامبا اوحي سلا